السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وغيارتنا عن جعلناهي سوى البو أدنو مغلسان إيا ميل والبو أدنو كدع الذي ساكت جوكتان هابين كوها إذن وعناضو كسود وادة برنامج كيني فاقدا دا عيارها هالك عدنا غلا سوقتان وبرتا عن يوتيوب ككلنا هاي شبال ميديا وضع بدا عيدن كوها إننا عاو حواوين كوحدة كبادة عكتا جلسي وكوغوليستي جامبيونس ليغا iyo Manchester City oo madaxanuun kala baxday garoonka waddanka Portugal ku yaalo FC Porto kooxda kubadda cagta tababare Thomas Tuchel ayaa markii saddexaad muddo laba bilood ka yar ku garaacay macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City bilowgii ciyaarta caawa Champions League team winner oo laba fursadood oo dahabi ah helay daqiiqadii ugu horeeyay laakiin ay kubadaas u noqon waayeen gol hase yeeshee ciyaaryahanka Kai Havertz ayaa kooxda Chelsea u dhaliyay isla qaybtii hore ciyaarta gol ciyaartan oo intii ayba ciyaarta soo gelin la sii uga saxda jahwareerka ee uu ku soo galay garoonka macalin Pep Guardiola macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City sida aad ogtihiin aqyaarteena nagu xiranay labadii kulan ee ka horeeyay kulanka caawa labadaba waa laga badiyay kooxda Manchester City iyo macalin Pep Guardiola sidaas darteed caawa horta shaxda uu ku qamaar dheelay kadib markii uu shaxdi uu ku soo gali jiray garoomada uu wax badan ka bedelay shaxdaas oo wariyaha caanka ee BBC Sky Sports uu warramo uu ku tilmaamay qamar waali cad ah kadib markii la arkay in ciyaaryahan Fernandinho oo ah burburiyaha qadka dhexe gabi ahaanba aan lagu soo darin shaxdi la filayay in lagu soo daro waxaa ka sii daran ciyaaryahan Raheem Sterling oo muddooyinkii ugu dambeeyay ama kala barkii horyaalka aanan wax kulana dheerin oo inta badan kursiga binjiga fadhiyay ayaa caawa ku soo bilowday garabka midig ee ciyaarta ayada ay joogaan weerarahaano ama gool dhaliyaal takhasus u leh sida Sergio Kun Aguero ayuu macallinka kooxda kubadda cagta Manchester City Guardiola wuxuu haddana door biday in uu Philippe Foden ka dhigo noobaha tooska ah ee ciyaarta weerarka hoggaaminayo taas oo ayadana loo arkayay qalad kale oo uu galay macallinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City qaladka saddexaad ama dhibaatada ugu weyn ee haysatay tababare Pep Guardiola waxaan dhihi karnaa waa in labadii kulan ee kulankan ka horeeyay laga badiyay sidaas darteed uu yacni qorsheeyay inuu asiga ku soo galo shaxdi uu laba mar kale hortagay shax ka gadisan hase yeeshee mar saddexaad ayay la gadoontay macallinka kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchelne markii saddexaad ayuu afka ciidda u diray macalin Pep Guardiola iyo kooxiisa Manchester City caawana waxa uu ka qaaday koobka horyaalada Yurub ee Champions League daqiiqadii 42 ee qaybtii hore ee kaamka ayaa ciyaaryahan Kai Havertz waxa uu u gambiyay boortaha kadibna waxa uu ka dhaliyay gool qurux badan ayadoo ciyaartan lagu kala maray Kam Hal iyo Eber inkastoo ciyaaryahan Thiago Silva difaaca lafdhabarka kooxda kubadda cagta Chelsea asiga oo oynayo uu ka baxay garoonka daqiiqadii 38 kadib markii Philippe Foden iyo asiga Bruno ay wada cariirsanayeen ay jug ka soo gaartay taas oo keentay in ciyaaryahanka uu garoonka dhex jiifto kadibna taqaatiirtii la dacaalaysay ama taqaatiirta caafimaadka ayaa banaanka u saaray wax yar kadib ayuu garoonka ku soo laabtay ciyaaryahan Thiago Silva oo wax badan ka bedelay difaaca Chelsea kana dhigay mid aan la loodin karin difaaca Chelsea hase yeeshee ciyaaryahan Thiago Silva oo oynayo ayaa waxa uu ka baxay garoonka qaybtii hore ciyaarta oo dhamaad ah ciyaartana waxa kam lagu kala maray hal iyo eber hase yeeshee qaybtii labaad oo la isdhahayay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City wax badan ayuu ciyaarta ka bedeli doonaa isla qaybtii hore bilowgaba ayaa wax isbedel saas u weyn suubin asiga oo garoonkana ka saaray ayadoo ciyaartana uu ka saaray ciyaaryahan Rutri iyo ciyaaryahan Fernandinho oo ahaa labadii burburiye ayadoo kooxda Chelsea inta badan ciyaarta ay ku dheelisay difaac waxaa kale oo ciyaartii caawa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu qalad weyn ku lahaa in uu ciyaarta ku sihayo isla kaamkii dambe ciyaaryahan Raheem Sterling asigoo ciyaarta oo wax yar ka dhimatay uu soo geliyay ciyaaryahan Sergio Kun Aguero hase yeeshee time kala dheelsiyay iyo waqtiga oo ku yaraa darteed uusan waxba ku soo kordhin walow haddii ciyaarta uu soo gelin lahaa qaybtii hore ama uu ku soo bilaabi lahaa ciyaaryahan
Sergio kun Aguero inuu wax badan qaban lahaa ama weerarka City oo sidoo caawaha uu ka fiicnaan lahaa. Hase yeeshee, nasiib darro Guardiola ma uusan isticmaalin, annagu wada og in kulankii ugu dambeeyey ee uu taageerayaasha macsalaameeyey horyaalka Premier League Sergio kun Aguero uu laba gool dhaliyay asagoo weliba ciyaarta 20 daqiiqo wax ka yar dheelayo, waana gool dhaliyaha ugu sarreeyo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ma jiro ciyaaryahan ka gool badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba haddii aan fiirino maxaa ka qaldamay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Manchester City, maxaa caawiyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Waxaan dhihi karnaa waxaa ka qaldamay Chelsea ee Manchester City in macallinka uu shaxda ka qalday. Maxaa caawiyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Waxaa ayadana caawisay shaxdaas qaldantay iyo ayagoo xagga isku xirka ama banooniga burburinta iyo difaaceeda oo Chelsea isla wada shaqeynayay. Sidaas darteed waxaa boqol dhihi karnay way u qalantay kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobka in ay ku guuleysato, waana markeedii labaad ee ay ku guuleysato koobka Champions League. Markii ugu horreysay ay kooxdan Chelsea imaatay final wuxuu ahaa 2008-dii, markaas oo ay kooxda Manchester United kaga qaaday jaambiyoonkii ayaa rigoorayaal isla gaaray. Isla sanadkii 2012-dii kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay ku guuleysatay jaambiyoonkii, waxayna ka qaaday kooxda Bayern Munich iyadoo weliba joogto Bayern waddankeeda. Chelsea waa markii saddexaad oo ay caawa imaato finaalka Champions League, wayna ku guuleysatay kooxda Manchester City-na waa markii ugu horreysay ay taariikhda koobkan ay imaato finaalka, waana laga qaaday. Nasiibka ayaa leenahay wacdi ka hidhiyay kooxda Manchester City iyadoo horyaalka ku guuleysatay, halka kooxda Chelsea ay ku guuleysatay caawa Champions League, kooxda Manchester City ay ku guuleysatay FA Cup-ka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamij lamida ciyaarta aanu jecelnahay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.